aan halkan isugu nimid jaaliyadii Jubbaland mas'uuliyiinteedii iyo aqoonyahankeedii waxaan isugu nimid inaannu shir jaraa'id ku qabanno oo aan bayaan ka soo saarno arrimaha Jubbaland ka socda hadda oo ah muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaanka Kismaayo arrin aan waafaqsanahay maaha mid aan u filaynana maaha mid qorshaha noogu jirtayna maaha dadkii magaranaysay ummadii deegaankaas deganeed iyo dadkii reer Jubbaland waxay sameysteen sharci iyo nidaam ah afar sano inaanan la gudbin karin oo aan muddo kororsi la sameyn karin. Madaxweynaha hadda jira Jubbaland Axmed Maxamed Islaan afkiisu ka yari cid kororsan karta waa duuban tahay, meel banan way taalaa. Muddo kororsigaas halka sano ah anaga waxaan u aragnaa inay tahay maxaan ku irahdaa muddo kororsi khalad ah oo guurtidii laga talagelin in guurti buu leeyahay dalku, guurtidii deegaankaas iyo dhammaan odayaashii ciqaashii maxaan ku irahdaa meeshan kama muuqdaan niman baarlamaan ah oo baarlamaankan nahay iyo ayaa magaranaysa go'aankan gaaray. Marka baarlamaanku waa hay-ad sharciya, laakiin waxa weeye talab badan bay u baahan tahay. Markii wax la bedelayo waa in mas-uuliyiinta iyo dadka ee ka dhexaysay baasha in magaranaysa lala tashado oo maxaan ku irahdaa iska bedel kastoo imaanayo waa in mid la wada ogyahay oo raalli laga wada yahay waa inuu yahay. Talabaad waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan maxaan ku irahdaa aad buu umahadsanyahay, muddo fara badan buu soo hayay, 12 sano soo hayay xilka maxaan ku irahdaa madaxweynenimada Jubbaland. Adduunkana maanta wuxuu u gudbay waa qori isu dhiib weye, macnaha wax walba afar sanaan anagu mudaysanay laba afar sanaad wuu soo maray Axmed Maxamed Islaan. Marka inuu hadda weli hawo kasii gasho sanad kale sii haysto intuu magaranaysay arrinkaasi annaga kuma raacsanin. Waa walaalkeen madaxweynuhu waanu magaranaysay waa nin wax soo qabtay, wax qabad wanaagsan soo sameeyey, dalkii iyo dadka usoo heliyey, muddo badan usoo halgamay, marka meel buu soo gaarsiiyey. Waxaa anaga nala wanaagsan inuu kaga tago meel wanaagsan iyo Jubbaland meel wanaagsan taagan oo joogta oo dadkii ay raalli iskaga wada yihiin ayaa waxaana la qaban inuu ka tago hadduu tegayana inuu wax taariikh ah oo aanan khilaaf iyo midna aynan ka jirin inuu aga tago ayaanu jecelahay meesha uu noqdo oday usoo halgamay magaranaysaaye oo taariikh leh inaanu taariikhdiisa meel ku qaadno. Laakiin ugu dambeyntii hadduu sanad ku darsaday oo sanad kordhin loo sameeyey taasi ma raacsiinisanin mana ku waafaqsanin. Arrinkaasi waa arrin khalada. Madaxweynaha waxaan leenahay andhuuftaada dib ula qadar, andhuuftaada dib ula dalkan intaad soo maamuli karto waa soo maamushay, intaad soo haynin karto waa soo haysay, alxamdulilah meel baad soo gaarsiisay. Marka intan yar hadda ee khaladka la tabanayo ee dadku ayna isku raacsaneen waxaan kaa codsanayna inaad ka noqoto. Haddaad xanuunsan tahayna waxaan Ilaahay kaaga baryayna inuu caafimaad ku siiyo. Waxaana loo sheegay inaad yaraa xanuunsatay, wararkaas aan soo gargaareen xanuunka Allaha ku caafiyo. Waxaan leenahay dalka iyo dadka ayagoo nabada ka tag hadaad tegayso, laakiin ayagoo iska hor yimid oo isku buuqsan ha ka tegin. Doorasho qabo adiga laftaada way kuu fiican doorasho haddaad qabato. Haddii lagu soo doorsana arag, haddii lagaa magaranaysaa qofka lala doorsana qofkii aada u diyaarisay ama qof inaad adi diyaariso doorashada adaa lagaga baahan yahay. Adaa lagaa sugayaa inaad qof mataqaanaa qofkii kula tartamay dad kula tartama ummaddii oo dhan waxay rabtaa inay kula tartanto. Mar haddaad soo gaarsiisay tartankii siida oo maxaan ku irahdaa kalsoonideed aada awal qabtay qab ummadda way ku jeceshahay, yaan lagu nicin sanad aada ku korsatay in lagu nicin. Adigaa waxaad diideysay muddo kororsi, waxaad u diideysay farmaajo, baad kula dagaashay. Waan kugu raacsanen, waan kugu taageernay inaad farmaajo aad kula dagaasho muddo kororsi iyo magaranaysaay. Adigina marka aada samayso annaga maqaalima kadin arrinkan khalad buu nagula muuqdaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay waddanka guurti buu leeyahay, guurtida waxa aad samaynaysaan guurtida kala tashta. Odayaashii iyo qaashii salaadiintii dalka joogta midna lama tashan. Axmed baa idin yiri kordhiya, waad kordhiseen within 1 hour 2 hours gudahood aad ku ansixiseen. Marka arrinkaas anaga waxaan u aragnaa khalad. Haddaan nahay jaaliyadii Jubbaland magaranaysa qurbijoogtii Jubbaland haddaan nahay, arrinkaa waxaan u aragnaa arrin aada khalad weyn u ah. Marka arrinkaa waxaa ila quman inaad dib aga fiirsataan muddo kororsigaasna dib loo laqo oo aad dib u fariisiisaan odayaashii guurtida inaad u yeertaan. Axmed Maxamed Islaan afar sanadihii loogu talagalay waxyarba aga harsan, inta aga harsan ha dhammaystirto, hara ku diyaariyo
doorashada u diyaariyo sanad kordhintaasna markii la doorto dowlad cusub ay timaado oo Jubaland ay leedahay oo cusub markay timaado iyo madaxweynaha markaa la dhiso markaas ayaa sharci markaas uu sharciga fulayaa in dib magaranaysay kororsi la sameeyo shan sano laga dhigo ma diidan in shan sano laga dhigo laakiin shanta sano sidee looga dhigayaa wey ma markay bilo ku hartay aad leedahay sanad lagu daraya taas ma soconayso ma shaqeynayso adisan warka idisan warka saa uma shaqeyso adduunka waxaa weye mar haddii doorashada soo dhawaatay doorashada fasax gal doorashada dadka dooransii wixii aad magaranaysaa dalkan u qabatay maxaan ku irahdaa yaynan si sahal ku burburin soomaalida waa ogtahay sahal wax ku burburiyaan laakiin ku dhisan waa adag tahay waxbaa inoo dhisan had nidaam baa inoo jira nidaam baa inoo dhisan nidaamka noo dhisan aan wada dhowrno oo aan wada ilaalino dalkana maxaan ku irahdaa wax loo qabto dalka wax qabashadiisa hadda maba ka hadlayno wax qabasho iyo waxbaa la qaban iyo midna kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa muddo kororsigaas waxaad qabatay way muuqdaan waxaa dhalo aad leedahayna way muuqdaan taasi hadda kama hadlayno ma joogto waxay joogtaa hadda doorashadii la kordhiyey taasaan na ka hadlaynaa marka hadalka waxaa kusoo koobayaa madax badan baa iga dambaysa mas-uuliyiin badan baa iga dambaysa oo rabta inay hadasho marka jirjiraadka annaga maanta aan qabanayno taasuu ku saabsan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.